kulanti wacan wanaagsan dawada yeel meelka soo dulida aad ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faaqidada qodobada wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa xaalad kacsan ayaa waxay ka taagan tahay maamul goboleedka Puntland kadib markay mucaaradka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ay isku dhacsan yihiin ay ku dhawaaqeen in ay qabsan hayaan doorasho dadban oo ayagu ay gees u yihiin Saciid Cabdullaahi Dane wuxuu bilaabay in uu ciidamo aad u fara badan oo ka keenay dhinaca iyo magaalada Boosaaso magaalada waxaa lagu arkayaa hub urursi aad u fara badan iyo kacsanaan dadka shacabkaana barakacay u muuqdaan sidoo kale waxaa la tabahayaa dowrkii ay ku lahaayeen garaadada SSC oo kaalin weyn oo buuxda ay Puntland ka qaadatay sidii ay SSC dib ugu xulobi lahayd ama gacantooda uga bixi lahayd maamulka Soomaalideedka ee Muuse Biixi u taliyo hadda reer Puntland waxay tabahayaan إن جرادده أي إمادان مجال ده جرو أو حالة ضبط لنا كعسن أي نبضين كسمية كبي أهم با قضب كناس أيان كفا قيدونا برما مش كنا ربي هدو إدمو مقالكا هدو إن سوكا شير يليكتا ها كالبا خيلي ده هجاك بل أنكو باللونو إذا ما أدو فربضان كواسو لو قياسي إن إدن يهين إلا لبعتن إياشان إيا إنت صدن أولا حيسوء تقنكاه وأدو قلبايسان waxay ka soo dhaqaaqeen magaalada Boosaaso waxayna soo gaareen magaalada Garow ciidamadaas waa ciidamada xoojinaya ciidamo kale oo Saciid Cabdullaahi Dane ciidamadiisa ay xoojinayaan xaaladana waxaad moodaa in ay kacsanaan ay ka muuqato kadib markii doorashada Puntland la isku afgaran way oo Saciid Cabdullaahi Dane uu ku adkaysay qof iyo cod معارض كنا أي كوات كيستان دورة شدد بان إن لقالو أو سيدي خوري أي بوتلين أي كوسو عانا ماشي لو دورتو حالة دو اسمريوا أي قادي معارض كنا وحي كور رواقين إن معارض كا أي سي قوني أي كيلي قد قبسان دوانان دورة شدد بان مامو القيسة أو بوتلين أي وليس دوانان مدحوين أي كان قن دوانان أرين تاسو سعيد عبد الله ديني وعن تمي ويدي ودن كان أساو حدا ومدحو كيهي masuulna ay ka saaran tahay wax kasta oo doorashada ee uu ku xaq leeyahay ee gudiga doorashadana aad moodayna asaga gacanta ay ugu jiraan ee wuxuu bilaabay in uu dhaho Puntland waxa ka dhacaysa qof iyo cod taas oo ay isku raacsanayeen odayaasha iyo guurtiga Puntland iyo mucaaradka iyo muhaafadka ay isku raacsanayeen Puntland waxay ku soo caanamaashay in ay waxay isku ogihiin ay ku dhaqdaan dhowr iyo labaatanka sano ee Puntland ay jirtay waxay ahayd markasta oo la isku dhacaba in odayaasha loo noqdo odayaashuna arrinta ay xalliyaan hase ahaatee waxaad moodaa Saciid Cabdullaahi Dane oo aan ognahay inuu yahay nin aad u madax adag gartana ama asaga tiisa ay noqoto inuu hadda uu damacsan yahay inuu Puntland ka sameeyo qof iyo cod baarlamaankana ololihii ugu horreeyay saas ayuu ku ololeeyay haddana wuxuu rabaa inuu saa ku soo galo balse mucaaradku arinta way ka biyadaysan yihiin oo kuma ay kalsoono doorashadaas iyada waxayna isku arkaan inuu Saciid Cabdullaahi Dane qof iyo cod hadii la dhaho doorashada asagu uu hoggaamin doono ama ku soo bixi doono ama codka hadhow uu ku shuban doono dad asaga taabacsan oo geysan doono meelaha cod bixintu ay ka dhacayso taas ay ku soo galayaan in ay hadda dawladda si gacanta ugu jirto iyo ciidamada dhanba ay ka amar qaataan meel kasta oo codku ka dhicina xaaladda iska noqon doonta xaalad afrikaan asagana uu ku shuban doono Saciidna uu soo bixi doono iyagoo taa ka duulahaya Aaron John iyo Saciid Cabdullaahi Dane oo kala dhaqaaqay oo kala xarig furtay hadda waxay ololahooda ugu weyn ay wadaan in sida iyaga ay ku caana maaleen ama qofka iyaga ay wataan ay ugu talagaleen in uu soo baxo in ay hadda qof iyo codka meesha lagu tuuro sida hore ee baarlamaanku uu codeynayay baarlamaanka inta la soo doorto kadibna baarlamaanku uu codeynayay in lagu codeeyo saasna ay madaxweynaha lagu helo oo haddii taa ay noqoto in ay Aaron John lacag aad u fara badan ay haystaan qofka ayaga ay rabaanna uu soo baxayo xaaladdu ismariwa ayay taagan tahay ciidamadii ugu fara badnaa hadda xalay waxay soo galeen magaalada Garowo mucaaradku dhinacoodana abaabul xoog badan ayay ku jiraan waxaan ognahay mucaaradku maalmo ka hor magaalada Garowe oo lagu soo dhaweynayay Captain Ayub dadkii shacabka u banaanbaxayay ee fagaaraha Garowe ku soo dhaweynayay in xabad lagu bilaabay halkaasna ay gabar ku dhimatay dadna ay ku dhaawacmeen
mucaaradku marka horeba attentionkoodu wuu iska taagnaa oo ciidamadoodu ama ka horeba diyaar bay ahaayeen. Haddana ciidamo beeleed aada u fara badan iyo kuwa daraawishta ka tirsan Puntland oo aada u fara badan ayay haystaan. Xaaladda marka aad ayay u kacsan tahay, waxaana laga cabsi qabaa in ay xabad sokeeye meesha ka bilaabato oo la isdagaalo. Dadka shacabka aad ayay u cabsanayaan. Magaalada Garowe maanta qax ayaa ka socda oo dadku xaafadaha way ka barakacayaan, waxayna u barakacayaan magaalada hareeraheeda. Cabsidaas xooggan ayaa taagan hagaag. Bal aan aadno dhinaca iyo SSC shacabka Puntland iyo SSC gebi ahaantoodba ee mataanaha walaalaha waxay aad u tabahayaan garaadada SSC in ay arrintan ka qayb qaataan. Laakiin dowrka garaadadu wuu maqan yahay, garaadaduna way aaminsan yihiin. Waxaan ognahay maamul goboleedka SSC ee ugu dambeeyay maamul goboleedyada Soomaaliya kii la yagleelay in Puntland ay aad u garab istaageen haddii garaadadooda ay yihiin, iyo haddii ay yihiinba madaxdoodaba naf iyo maalna way ku bixiyeen. Hadda waxay leeyihiin reer Puntland ama shacabka SSC-ba waa maalinkii hiilada looga baahnaa garaadada SSC ee garab istaag reer Puntland ay u muujin lahaayeen. Xaaladda waxaad moodaa inay aad u sii kululaanayso. Garaadaduna waxaa la leeyahay shacabku waxay isleeyihiin maxay u aaminsan yihiin, Garowe may imaadaan, arrintan may dhexdhexaad ka sameeyaan, boqorkii beelaha daarood away isagu mu imaado, xaaladan ma la dejiyo. In badan garaadadu hadda ka hor arrintan waxbay ka galeen dagaalkii hore ee ciidanka Jamhuuriyadda uu kaga baxay magaalada Lascaanood ee halka dagaalka uu ka dhacay. Garaadadu way dhex galeen, xaaladana way xalliyeen. Laakiin waxaad moodaa mar labaad haddana inay kacday oo xal weyn lama gaadhin. Laakiin maalinkaa dagaalkii khilaafka tagnaa unba la qaboojiyey. Hadda mar labaad xaaladdu way kacsan tahay. Reer Puntland si fiican bay u garab istaageen maamulka SSC, naf bay ku bixiyeen, maalna way ku bixiyeen, dhiiggoodana way ku bixiyeen. Difaaca SSC maanta ee ku sugan oog gafuurkeeda joogana kortubanna ciidamo Puntlandna ma ka mid ah. Marka maanta waxaan leenahay haddii aan nahay shacabka jamaahiirta, waa in ay garaadadu oo uu hogaaminayo garaadka guud ee garaad Jaamac, garaad Cali, waa garaadka guud in uu beelaha SSC waa in uu si dhaqsiyaha ugu badan u adhisaba ka soo baxo, uuna soo baxo, uuna imaada Lascaanood iyo Garowe uu tago, arrintan uu ka qayb qaato. Xaaladda waa in la dejiyo. Xaaladda Puntland waxay qarka u saaran tahay in uu ka dhaco dagaal sokeeye oy burburto, yuu qarka u saaran yahay. Arrintaana reer Puntland waxay ay ku eedeen hayaan ama ay farta ku fiiqayaan in ay dowladda federaalka lafteeda ay ka riixiso oo Puntland iyo dowladda federaalka aysa is-aaminsanayn oo isku dhacsan yihiin, ayna ugu talagaleen inay Puntland ama ay burburiyaan markii ugu xun yihiinna Siciid Cabdulaahi Dani inay meesha ka saaraan. Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu rabaa inuu mar labaad isagu uu xilka ku soo noqdo oo uu hogaamiyo. Dadka shacabka SSC iyo dadka reer Puntland waxay aad ula dhacsan yihiin Siciid Cabdulaahi Dani. Sababtu maxay tahay? Sababta loola dhacsan yahay waxay tahay Siciid Cabdulaahi Dani. Siciid waxaan ognahay in uu ahaa nin madax adag dowladda hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nin la dagaalay uu ahaa, nin riday inuu ahaa, in uu damcay madaxweyne, in uu kusoo faylgaroobay ra-iisul wasaare, haddana uu damcay tiina uu ku faylgaroobay kadibna uu dagaal u bilaabay. Waana ninka keliya ee ku kaabin gareeyey ee dhahay waxaan rabaa waagu doorashada uu u taagnaa hore madaxweynaha federaalka Soomaaliya, waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan meesha dhaafiyo. Marka dagaalkaasu dowladda hore la soo galay, shacabku marka waagaas aad bay u necbaayeen. Dowladda hore dadku yay jeclaayeen. Marka labaynsa dhacsanayn Siciid Cabdulaahi Dani, hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Dani marka uu ka qayb qaatay maamulka Soomaali diidka ee dadka shacabka reer SSC guryahoodii burburiyey ilaa 2,000 oo qof in ku dhowna dilay, dhibaato dadka shacabka u geeyey, wuxuu si toosa u garab istaagay SSC wuxuuna ku bixiyey dhaqaale iyo hubba. Ugu dambeyntiina wuxuu ku guuleystay in uu maamulka Soomaali diidka laga saaro magaalada Lascaanood.
ايضا تالي قد دولة هيو شعبك مطانها اي كروة اي اس سي لابد اضوى بطلاني اس سي لابد اضوى وحسي وذا جيرو اطها غيري سعيد عبد الله دني وحاكو لو سعيد عبد الله دني تاغيري كرب استاقو اس سي اسمي بيلا حتى عرض وقبي اهم بمرك خوري سيد دولة دهرة اولا لقمي كسو هرجسنا حتى وحي تاغيرين سعيد عبد الله دني وحينا او اقونسين انو يهي نين هليئة كرسيغانا مركلة قبان كرا حدا اي حال دادكو وحي ربان سيد عبد الله الدني ان او صو نقطة قفي عد اساقنا عدكو او شبان وددكو لنا عائيو بدايهن هسا اهاتين معارض كبوتلين او لو ايدين هايو ان اي لعاقا كسو قاتين قدام كلي اما اي حريك جيد هو سي اي ليهين ما مولكا سومالي ديدكا موسى بيح ومدحوين اكي يهي هرقيسة فرديس او يهي يا وحلو ايدان هيا ان اي بس توس او لا شقيان ايو ارنتا اللي قد دوله هيو ضدك الشعب كا كمر ياقصانو معارض كوح اي وضان اي حبادة قروة اي كوضان اي بربر كماشا كصعود او دنباين هدي ان قرادة كنو قنو قرادة اس سي وحلو قبا هيا هي حالة دبوت لان وي كعصان تهي خب ارور سي اد وفر بضان وكجرا سعيد عبد الله دينا حيدما فر بضان بسوقلي معارض كنا إذا ما برد أيو سوق لي كره واحد مدة إن أي جل جلنا يسو أو يمل حدان أه أي كله تقولي أين صدق مرجع وحنا أقول باقنا إن أي كرادد السير أو نقصها بدن أي كقيب قاتان نبضين إنت بطلن أي حالة السير لو تجلها مقالك الشرق رأي أصحابتنا لو ذاك.